Wasaaradda Waxbarashada ee Senatka Soomaaliland ayaa go'aanka mideynta Dirayska soo saartay bartamihii sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 2021. Haddaba marmurtiyada go'da way soo saartay Wasaaradda Waxbarashada ee Senatka Soomaaliland oo nuxurkeedu ahaa mideynta Dirayska ardayda ayaa waxaa ardayda heerarka ah laga sameeyay dhar midabka calanka Soomaaliland ka kooban, balse lama geynin tayo iyo socola model iyo meesha lagu sameynayo Dirayska dugsiyada si loo fududeeyo helitaanka dharkaasi, iyadoo ay xor u yihiin ardayda iyo waalidiinta inay iibsadaan meherada ay doonaan. Haddaba markii ay go'aankaasi soo baxay, waxaa wasaaradda la soo xiriirtay ganacsato magaalada Hargeysa meherada ku leh oo codsaday in dib loogu dhigo fulinta go'aankaasi muddo 2 sannadood ah si ay u iibiyaan kaydka dharka ay ka kooban Dirayska la bedelay si aanay u khasaarin. Wasaaradda oo la xijaala ka qabta ganacsatada ayaa guddiagaasimeedyo waaxeedyo ah u saartay soo qiimeynta xaaladda Dirayska iyo haddii khasaare weyna ganacsatada kaga imanayo. Haddaba guddigu waxa uu go'aamisay xog ururintii ku ogaadeen xaqiiqooyinka soo socda. Kow, midabada Dirayska la midabeeyay waxaa ku jira 5.57% midabada Dirayska kala jaadka ay hore ardaydu u xiran jireen oo dugsiyada gaarka ah mid waliba midabka uu doono Dirayska ku waajibiyay. Laba, midabada Dirayska la midabeeyay waxaa ka mid ah yahay dharka waddanka lagu iibiyo maadaama la waajibinto iyo soo kala nooc gaar ah. Sida awgeed, dooddo ganacsata Hargeysa ee odhanaysa waanu ku khasaarana waxa u muuqataa suuqa soo xinaado. Saddex, guddigu waxa ogaatay inay jiraan dugsiyo heshiis kula jira ganacsata gaara oo ardayda ku qasbayna meerada gaara kasoo iibsadaan, taasi oo kasoo horjeeda maadida suuqa horta. Afar, maadaama wasaaradda waxbarashada ee Sayniska Soomaaliland go'aanka mideynta dugsiyada ardayda soo saartay bartamihii sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 2021 lana fulinayo sanad dugsiyeedka 2021 ilaa 2022 uu yar yahay Dirayska la tolay ee loogu talagalay sanad dugsiyeedka soo socda, sidaa awgeed ma muuqda khasaare dhabarjab ah oo ku iman kara ganacsatada. Shan, mideynta Dirayska waa astaan qaran oo ardaydu u saamaxaysa inay Dirayska xidhaan haddii dugsi ka badashaan iyo soo kale inay kala dhexanaan ardayda danyarta. Sidaas awgeed, go'aanka mideynta Dirayska ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska wuxuu dhaqangal noqonayaa sanad dugsiyeedka 2021 ilaa 2022 sida lagu cadeeyey wareegtidii hore. Hadii ay beedmo, dugsiyada waxaa ka reeban inay ardayda ku qasbaan inay Dirayska ka iibsadaan meerada gaara, waayo waa sharci darro in cid gaara loo xidho suuqa Dirayska iyo qiimeynta kar iyo qiimo ka duwan kan suuqa lagu naasnuujiyo meerada gaara, taasoo kasoo horkaati taasi oo ka hor imanaysa mabaadida suuqa xorta ee dastuurku tidayey. Keenista, tolista iyo iibinta Dirayska way siman yihiin ganacsatada sida Somaliland. Ganacsatada Dirayska ardayda ka ganacsata waxaa ku waajiba inay ardaydu ku iibgeen dhar asturiya ardayda oo ku haboon dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka sida xijaabka hablaha iyo inuu dharku qarinayo jidhka, caafimaadka ardayda iyo cimilada Soomaaliland, isla markaasina uu ahaado dhar ay ardaydu iibsan karaan qiimo ahaan lana heli karo marka loo baahdo. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, gudaha magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.